طبق تليفون بعد افكار وشتا وركو ورد يمي يعني مناك ورد راح صاحي رد ما بعد بوقا قاضو حتى طرق دبي بعد قاعد اغنو شي دروفيانو دعت الراتكو نوشا سبسكرايب ناو and press the bell icon. Never miss an update. Holax Somali TV. Subscribe, please. Sheekadan waxay ugu dhacday anigoo high school dhiganaya magacaygu waxa la yiraahdaa Firdowso. Saaxiibteena waxa la yiraahdaa Cabdiyo. Haddaba macallimadeenu waxay tiray qof walba lacagta ha keeno. Sidoo kale waxa u qaabilsanaa macallin la yiraahdo Cabdiweli. Ayaana wadi jiray ardayda dhammaanna way faraxsanaayeen oo bixitaankeena ay ku faraxsanaayeen. Ugu dambeyn saaxiibtii waxaan ku yiri maheedha beri si fiican u baashaaleyna macallimadeena waxay tiray waraaqadan soo saxiixa. Haddaba meesha u socona waxaa la yiraahdaa Mongo International Park waa webi. Sidoo kale faahfaahin yar oo ku saabsan meeshaan idin sheegaya. Meeshaan waa saxaro waxaana ku yaala wabi weyn. Dad badanna meeshaan horey ugu dhinteen qulfooftooda meesha daadsan. Aad baa looga cabsanaa run ahaantii. Meeshaan qofkii imaadana nolol kuma laabto macnaha asagoo dhintuu noqda. Habeenaa la gaaray waa casheenay albaabka soo xiranay. Hurda isku diyaarinaya saaxiibtii Najmo waxay tiri. Maheede, amaana la cuna caaw. Nawa waa la tay, maxaa ka qalda waxay indhaha baleysha leh. Na waxaad kuu sheegaya run waay meeshaan caaw. Maheede buudra ka akhristay arintaana waa dhabkowde meeshaan waa la isku cunaa. Oo saaxiibay aanba waan maqlay, laakiin macallinkan mandhooca maxaa ka qaldan. Meelo kale jirto fiican una geyn lahaay. Ha! Ugu dambeyn waxaa imaaday Najmo hooyadeed waxay tiri beri waxaa waa dalxiis fara badana u soconnaa seexda gabdha waa idin sidee. Okay, habeena la gaaray ugu dambeyn waa seexanay subaxi dambe baskan soo raacnay. Anigana waxaa ag fadhiyay daaqadda agteeda. Sidoo kale ardayda waxay dhahayeen meeshan waa halis saaxiibayaal. War meeshan wallaahi dad badanaa sheegaya ilaahna ammaansado. Aniga arintooda markaa maqlay oo ku wareere. Ugu dambeyn waxaa xirtay earphone. Heesa iska dhageysanaya naf jecelhayaa mahar gasho. Sidoo kale maalintaas aad bay u wanaagsanayd. Cadceedana way wanaagsanayd. Macallimadeena waxay tiri war dhaqso wariya caruurta meesha inay seexdaan ma rabi. Meesha waxaan soo gaarnay saacadda markii ku beeganta 9 PM habeenimo. Ardayda dhammaanna waxaa lagu yiri waa inaa qorataan meelaha seexanaysiin iyo meelaha ku sugantiin inaa ogaadaan raba. Okay, arday qaar waxaa loo diray inay soo qaadaan qoryaha oo wax lagu karsan lahaa. Anigii saaxiibtii Najmana waa soo raacnay. Ha, naheede, hayga harin bal meeshan waa halise. Qof aaminaya ma lahan meeshan inay ahayd meel webi ah hadda ka hor. Macallimadeena waxaan ku yiri hadda koor sheedaana ahaan jirtay mandhoocad marunba. Gabadheyda waxaas maxay i weydiinaysaa? Maalintii dambe saaxiibtii Najmaan la socday. Markaas waxaan ku yiri naheede, meeshaas inay halista waa ogtahay webigaas ee alaabta soo qaaday iska celi qofiyay. Markaasi hanaaqday tiri naheede waxaa celinaya malahan, xoogna iguma lihid, ma fahmaysaa? Way isbedeshaba indheheedina nooc kale ka dhigtay. Naheede maandhow cod iyo timaha dhuxusha leh waxaan kuu sheegaa. Aniga waxaasoo kale hay la imaan saaxiibay waa ogtaa haddee dhagaxaan in la sixray. Way iriixde markaasi qeelisay. Bismillaahi raxmaan raxiim na maxaa kaa qaldan? Ah, waxaanu kaleyaa saaxiib ka dhigan jiray. Ha, anigana yab habeenkii oo dhan fikir saaxiibkii xataa waa ku diray. Naa qofta Najmo aheyd subax markii la gaaray anigoo madax xanuunaa soo kaca. Gabadheydi, gabadheydi kac! Hooy, maxaa dhacday? Xilligan maxay ii kicinaysaa? Hooyadeena way ooyneysay waxay tiri saaxiibtaa way dhimatay, waa ka xunnahay. Waa waare mandhoocad xumeed maa dhimatay. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa soo orodnay. Waxaaba aragnaba saaxiibtii Najmo la sii wado.
haa waa ka xumahay wallaahi, gacantana way la laadinaysa, waxay la tahay wax inay ku waday ilaa amarkiis markii sii socota wixii yaa ka dhacay, wuxuuna ahaa dhagaxi aan ku oranayo celi. Ana hore ugu sheegay gabadhan ayada ay aamin weyday, hooyadeena waxay tiri gabadhan hooyadeeda isoo wacday mindiyo jikada ka soo qaadatay weyna isgooracday, macnaha dhuunta iska qashe. Sababta isku dishay ilaa haddadaana lama ogo. Ha, iskuulka markii ka imaaday qolka isku xirtay, geerideedana saasay ku imaatay. Aniga yaab, or gabadhan nio maxaa ka qalday, ani dhagaxan soo qaatay waana soo tuuray. Dhagaxi waxaa ku soo tuura meeshii, anigana fikiri walwali walbahaar, saaxiibteena meeshaasay ku dhimatay. Asxaabey, like saara, subscribe-na saara channel-ka, mahadsanid. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Markaan 13 sano jiray, waxaan soo aadnay meel xero qaxooti ah, anigana iskuul aan dhigtaa. Sidoo kale arday badan oo ila socotay, habeenkiina aad baa loo cabsan jiray. Ugu dambeyn saacaddu markii ku beegan tahay 5 oo habeennimo, waan seexday hurda ay qabatay. Ha, ardayda dhammaanna way jiifeen, adi waxaan soo kacay maray ahayd 8 saacaddan fiiriyey. Waa waray, meeshana wax jooga maysan jirin oo ardayda intii aadeen. Aniga aad baan u baqday, runtii waxaan sameeyo aan garan waayo. Mara waxaa is yiri saacadda ma kaa qaldan talow niyo. Ha, waxaana go'aansaday bal banaanka inaan soo aado, waxa meesha ka jira si aan u ogaado. Ha, eridda banaanka markaa imaaday, waxyaalo laga naxaa arkay. Horta koraa fiiriyo cirkii, waxaaba arkaba bishii inay isbeddeshabo ay gudood noqoto. Waa waray, talo caawa maxaa soo socda? Ha, war fii shimbirana war isuma hayaan. Aniga yab, markaas seexanayeena wax walba way hagaagsanaayeen. Markii dambe anigoo fikirayo, waxaa isiri talow, mandarkaas ami aadeen, meeshana shinqaran ka maqlaayo. Ugu dambeyn waan soo baxay saa u soo ogaada bal meesha waxa ka jiro. Anigoo soo socdo, waxaaba arkabo dad badan oo meesha joogaan, dabaana ka daarnaa. Waa waare, war caawo, dagaalka caadi ma ahane. Yaa, laba yuutuubara isku heshayaa, kii la oran jiray rashka bo, ee ninka la yiraahda Liicato. Waa waray, markii ugu dambeysay waxaaba dareemawa inay derbiyada ku xardhan yihiin dhiiggaa lagu xardhay. Acuudu billaa, meeshaan masheedaama ku nool. Waxa la yaabka lehna waxay ahayd saacaddayda 8 way ka dhaqaaqi weyday. Markaa fiiriyaba, war saacaddan maxay ahayd aana dhaqaaqeen? Ha, meeshan waxaan taagnaa muddo 1 Allah habartii hambi foolatantii aada. Cabaar kadib waxaaba arkaba kuwii dheelaayo aamuseenbo, wax aamuseeye aad garan waayo, marramuudda lagu aam. Anigana waa yaabay, waxaa isiri talow, kuwan maxaa dhacay matiifiiba? Sida sanankii meesha u taagan yihiin, cabaar kadib way soo fiiriyeenbo. Waryaahe, yaa ku yiri meeshaan imow? Dhoorayo dhooruhu dhale, war waxaa iga qaadaysiin male, maandhoocyaashaa tiin cune. Caruurtaana waxay ahaayeen ardaydii aan wax isla baranayn. Cabaar kadib waxaa maqlaw gabar qaylinaysa ani dhegaha ay xanuunow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan soo booday ilaan waxaas dhan riyi ahaayeen. Ah, acuudu billaa mina sheedaan rajiim. Ardaydii markaa fiiriyey dhammaanna way jiifeen. Waxa ugu la yaabka badanna waxay ahayd saacaddaydii markaa fiiriyey, ha, isla waqtigii ahayd 8:19 AM. Ha, waraa iska seexdo. Markaa seexday, subaxii dambe waan soo wada baxnay ani arintaas, laakiin qofna umaana sheegin ilaa maantadan. Waa iska qarsadaa, waayo waa qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabey, like saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Anigan waxaa la yiraahdaa Sharmaake, qeeraana idin rajeynaa dhammaantiin.
my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always rapping. Oh my God, my